waxa ugu horeeya maalinta qiyaamada dadka lagu kala saari doono maxkamada rabbina ay furi doonto faylka iyo diiwaanka ugu horeeya la furi doono waa dhiiga dhiiga ugu horeeya wax la furo adoomadana lagu kala saaro halka marka taaganta gacan ku dhiiglana aad tahay muslimiin dhiiggoodii aad soo gashay waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inuu yidhi wuxuu imaanayaa ninkii nooca isagoo uu ku dhegan yahay kii uu dilay kii la dilay baa ku dhegan fooduu haystaa kulleetigana waa ku dhegan yahay dhiiggiina waa ka qumayaayo nabarkiisii waa cusub yahay ilaahay maxkamaddiisuu la hortegayaa markaasuu leeyahy rabbiyow bal weydii waaka kii ii dilayo muxuu ii dilay rabbi wuxuu ku leeyay war maxaad u dishay yaa maxaad u dishay markaasuu wuxuu leeyay waxaan u dilay yaa qolaan ugu hiilinayo nin baan awood iyo kursi iyo jago iyo magac uga raadinayay qabiil baan ku taageerahay urur baan ku taageerahay kursi baan ku xoojinahay cizi iyo awood baan qolo uga raadinahay uu ka soo horjeeday sidaas daraaddeed baan u diloo qolaan cizi iyo sharaf uga raadinay markaasuu rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala ciziga anaa iska leh cid kalena ma leh markaasaa rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay dembigiisii xambaarso markaasaa la qabanaya nuurta naarta lagu tuuraya riwaayadka qarat waxaa ku soo aroray toddobaatan sano ayuu naarta kusii hoobanayaa salkeeda wey awey reerkaaya u dagaalantay awey qabiilkaad u dagaalantay awey ururkaad wax u burburisay awey amiirkii ku amray awey ninkii dhaqaalaha ku siiyey awey ninkaad kursigii iyo jagada saaraysay meeshaa muxuu kuu tarayaa waxbuu kula qabanayaa maya wallah warabbi alkacba inaan waxba lagula qabanay dantaada garo haddaad dantaada taqaano sidaas daraaddeed bay laga maarmaan tahay haddaabaad muslim tahay inaadan godkaa iyo booraantaa ku dhicin cabdillaahi ibnu cumar radi allahu tacaala canhu kamaa fii saxiixi albukhaari waxaa ka sugan inuu yidhi dhiig xaqdarro lagu galaay waa booraan iyo bohol iyo god ruuxii ku dhacay marna uusan ka bixi karin marna kama bixi karin se uga bixi karaysa la khaasatan haddiiba aad bannaysatood xalaashato oobaad ku faraxsan tahay inaad dhiigga muslimka daadiso yaa nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa ka sugan inuu yidhi ruuxii mu'min dila dilkiisa iyo dhiiggiisana ku farxa ilaahay tabaaraka wa tacaala kama aqbalo sunnana kama aqbalo waajibna kama aqbalo salaad waajib ah soon waajib ah xaj waajib ah cibaado waajiba laga aqbali maayo mid sunno ana warkeedaba iska badaa waxaa kaloo ka sugan nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh ruuxii mu'miniinta hub u qaada intuusan weliba ku dhufaninba mu'miniintu hub u qaatay isu diyaariyey inuu laayo lacnada malaa'igta ku soconaysa intaa wax ka yar baa lagugu lacnadayaayo waxaa nebiga ka sugan sallallahu calayhi wasallam seefta gacantaada ku jirta iyo qorigaad haysato iyo bastooladaad haysato haddaabaad ruuxa muslimkaa saa ugu fiiqdo waad lacnadan tahay lacnadii malaa'igtu waa kugu dhacday adigoon xataa ku dhufan bimujarad aad ku ishaartood ku fiiqday keliya xaggeed joogtaa marka mid baad dishay toban baad qabtaa boqolaal baad qabtaa waad ku faraxsan tahay oo waad alxamdulillaysanaysaa yaa waka'annaka inaadan waxba samaynin baad mootaa nasiib darrada ka darani waxa weeye inaad uba qaadataba janno inaad ku gelayso oo wixii intaasoo nusuusa ku soo aroortay inta maskaxaad iyo maankaagu rogmo inaad u qaadato cibaado ilaahay loogu dhowaanayo oo janno lagu galayo yaa khaybat alqawm yaa lalkhayba musiibo ka weyn miyaad garanaysa afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'ahu xasana ilaahay tabaaraka wa tacaala aan ka baqo dhiigaga la fududaystay ha la daayo waxaan laysugu hiilinaya ha la jooji qabaa'ishan la taageerayo dulmiga la taageeraya ha la jooji ururadan dalamada ahee dhiigga daadinaysay la taageeraya ha la jooji dhiiggan daadanaya naftaada kala carar kelima niskeed haddaad kaga qayb qaadato meeshaad geli lahayd diyaarso maalinta qiyaamada iyo maxkamadda rabbi tabaaraka wa tacaala meeshaad ka geli lahayd waxaad ku khamaaraysad ku ciyaaraysana wax sahlan ma ah oo waa arrintaa qur'aanka iyo sunnadu sidaa u dhigeen rabbigeen saa u qeexay nebi maxamedna saa u qeexay salawaatu rabbi wasalaamu calayh qalbigaaga xoolahaaga
naftaada ka fogee inta aad ka fogeyn karto dhiig muslima inaad qayb ka noqoto. Muslimiin dhibaata gaadhaysa inaad qayb ka noqoto intaad ka durki karto ka durub, intaad ka carari kartana ka carar. Waa dantaada iyo maslaxadaada. Haddaad garan weydo soomaaha, diyaar garow, waxaad u diyaar garowdaa waxa ku sugaya oo qur-aanka iyo sunnadu ka warrameen. Sallu wasallam.